maalin ilaahay keena waxay sheegi jireen guulaha wanaaga waxqabadka dadaalka mideynta dadka ee madaxweyne Cabdicaziis maanta kama yeelayno markay siyaasadoodii iyo maslaxadooda gaarka ah bedeshay kadib wax kale inay noo sheegaan aqli aan wax ku qiimeynana waa leenahay hayaynan isku qaldin gogoshoodana iyay iska wasaqeynina leeyahay xildhibaanadaas matalaada rasmiga ahna dadka Soomaaliyeed way u jeedaan iyo xildhibaanada halkan ku sugan majority-ga ama aqlabiyadda matasha koonfur galbeed ayadoo sanataraduna ay dhiman yihiin oo arintan sidoo kale uga hadli doonaan waxaa meeshan ka dhacay ama xalay aad maqasheen shir saxaafadeed wax loogu yeeray oo ay qabteen xildhibaano naga mid ah qayb ka matala koonfur galbeed oo lambar kooban ah iyagoo aan waaqica war u hayn lana tashanin saaxiibadood gobolkoodii ay matalayeen aan war ka haynin ayay halkaas ka sii daayeen war wax loogu sheegay shir saxaafadeed nasiib darro horta xildhibaanadaas waa xildhibaanadii koonfur galbeed inta tegay sanadkii horeba ku bilaabay qalalaaso ku bilaabay dhacdadii ka dhacday baydhaba aad wada ogtihiin dad ay ku dhinteen oo reer koonfur galbeed ah sidoo kale waxaa la yaab leh xildhibaanadu hadalladay dhaheen waxaa ka mid ahaa nidaamka maamulka koonfur galbeed oo waqtigiisa dhammaaday iyagoo madaxweyne Cabdicaziis ula jeedo horta ma ilaaween xildhibaanada iyaga soo ma ahan kuwii u sacbinaaya oo aan ka kari la'een war madasha wadatashiga qaran war doorasho ha la qabto ee madasha wadatashiga qaran markay kulmeen doorashadii la kordhiyey oo la yiri muddo kororsi la sameeyey xildhibaanadii foofka hore u ahaa u sacbtumay inay iyagu yihiin waa is ilaaween miya dhagahooda iyo afkooda horta ha ismaqleen midda kale waxaa ku dhex jiray xildhibaano ka soo jeeda maamul goboleedka Jubbaland waa maamul goboleed jira waxba kama sheegayno waa laakiin waxaa la yaab leh xildhibaanadaas afki ay ku dhihi waayeen maamul goboleedka Jubbaland waqtiga dhammaaday hal maalin ayagoo yiri lama arkin maxaa keena inay yidhaahdaan koonfur galbeeda waqtiga ka dhammaaday mase lama socdaan miyaaba xaaladda waddanka ka jirta iyo waqtiga xilliga u dhammaaday iyo xilliga kale iyo ma iskaga qaldameen waa la yaabana tan kale shacabkaas annaga hadda laga hadlay uma taagnin annaga Itoobiya iyo Soomaaliya waxa ka dhacay iyo ka hadalkeeda iyo waa issue kaloo gaar ah waay laakiin waxaa laga hadlayaa shacab baa iskood u istaagay madaxweynaha ma aanan arkin madaxweynaha koonfur galbeed meeluu warqad ku soo saaray annaga maanan arkin meeluu khudbad ku jeediyey hadda waa gardarro hadda haddii gobolkan ay dadka mudaharaadaan ama ageenista ay ku yihiin ama ay taageersan yihiin waxay rabtaa ha noqotee ma madaxweynaha loo qabsanaa looma qabsanaay gudoomiyaha gobolkana looma qabsanaay dadka ayaga aragtidooda iskale ma qalad baa mase waa sax aniga weli kama hadlin ogaada waa marka waa arrin gooni ah waay taa tan rabo aan ku soo gabagabeeyey waxay taa ayaga waxay qirsanaayeen raggan waxay u badna ama ragga hadla xildhibaanadaas koonfur galbeed ay maamulka hayeen intaynan halkan imaan maalin ilaahay keena waxay sheegi jireen guulaha wanaaga waxqabadka dadaalka mideynta dadka ee madaxweyne Cabdicaziis maanta kama yeelayno markay siyaasadoodii iyo maslaxadooda gaarka ah bedeshay kadib wax kale inay noo sheegaan aqli aan wax ku qiimeynana waa leenahay hayaynan isku qaldin gogoshoodana iyay iska wasaqeynina leeyahay xildhibaanadaas matalaada rasmiga ahna dadka Soomaaliyeed way u jeedaan iyo xildhibaanada halkan ku sugan iyo sanataradaba codkooda waa dhageysan doontaa wabillahi tawfiq internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah